hagida iyo talasiinta waa mid aanay ka maarmin nolosha aadamuhu. Haddaba waxaa jira caqabado soo wajaha ardada xilliga ay xulanayaan kulliyadda ku habboon ee heerka jaamacadeed, taas oo ay ku jahwareeraan kulanka Open Day oo ah maalin ay soo qabanqaabisay jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda. Madasha ayaa ahayd mid hagis iyo talo lagu siinayay ardada dhammaysatay sanadkan iskuulka una gudbay heerka koowaad ee jaamacadda. Madasha oo ay ka soo qayb galeen culimaudiin, ardayda jaamacadda iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadda ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii halkaas lagu casuumay Professor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo ah tababare waxbarasho iyo horumarinta aadamaha, sidoo kalena ah bare wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Xilligeena hadafkiisa waxa weeye, haddaan wax dhiganay waa inaan fahmaa, waa inaan samayn karaa jad timekeyga, waa inuu ii habeysan yahay waqtigayga, u kala habee sidii alfabeetada hadda aan sheegayay. Dadka saaxiibadaha waqtigaala wax ka sii, laakiin hawada siin. Ardi aan wax akhrisan tirada ha igu darin, ardi aan waxba akhrisan dabeecadda akhriska, ummad aan wax akhrin ummad maaha. Sheikh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa isna madasha ka jeediyey kalmad wacyigelin ah. Marxaladda ku soo maraysa waa tan u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey laxaad iyo xoog ayaad leedahay xagga jirka ah. Fahmadaada ayaa furan oo si yar oo hawl yar baad wax badan ku qaban kartaa, oo wixii qofka lagu shubo ee lagu akhriyo ee tacliina ee aqoona laga dhaadhiciyo yuusiyada hawl ku qabanaya, wixii lagu rabeeyo wuxuu u diyaar u yahay qofku markuu da'yar yahay. Waxaa lagu rabeeyo shar iyo khayrba inuu qaabilayo oo qaadanayo. Wayanshaw naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuhuri. Shareecadu ihtimaam weyn bay siisay xilligan haddaa ku jirtaan oo nabiyulaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi aad ayuu uga hadlay. Weliba marka qofka dhallinyarada uu toosan yahay oo wuxuu adduunkan u jooga garanayo oo Ilaahay uu ku xidhan yahay oo Rabbiga uu caabudayo, wuxuu ka mid yahay toddobada Ilaahay maalinta qiyaamaha jannada hadhinayo. Qaar ka mid ah ardadii loo qabtay kulanka ayaa cabiray dareenkooda ku aadan maalintan. Marka wada salaamaya dhammaan bulshada meeshaas kugu timaaday. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan marka hore ahaa arday waxyaalo badan ka jaahil qaba meeshaan marka imaaday. Waxaan u mahad celinayaa professorayaasha jaamacadda East Africa University ee magaalada Garowe, iyo si gaar ah u mahad celinayaa professor Cabdirasaaq oo nooga yimaaday magaalada Muqdisho, nooguna yimaaday naga jaahil bixiyo waxyaalaha aan tabanayno iyo baahiyada naga dhiman. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan, ka mid ah ardayda dugsiga sare sanadkan ka qalinjabisay. Run ahaantii maanta waxaan ka soo qayb galay fursad waxaan u yeelanay inaan soo xaadirno barnaamijka uu soo jeedinaya professor Cabdirasaaq Xaashi. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, wax ka bedelay mataqaanaa wixii fakirkii hore aan ka haysanay mataqaanaa jaamacadaha nagala taliyey mataqaanaa qaabku ardaygu. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa guddoonka jaamacadda Bariga Afrika oo fursadan runtii na siiyey, iyo professorka soo jeedinayay laba jeerkan. Runtii wuxuu ahaa dad aad noo anfacay, aadna aan mataqaanaa hadafyadeenni iyo waxyaabihii aan danaynaynay oo mushkilaadka iyo waxyaabihii mataqaanmada uu ku jiray aan aad iyo aad mataqaanaa noo ifisay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan meshaan ka soo qabgashay. Wuxuu noqday barnaamijkan barnaamij aad anaga noo anfacay. Yacni marka halkan kasoo gelayna albaabka laba qof baan kale ahayn iyo hadda aan baxayno. Marka aad buu professorka u mahadsan yahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika Cabdiraxmaan Macalin Bandiiriye ayaa sharaxay muhiimadda ay maalintan u leedahay ardada. Maanta waxay ahayd taariikhda ay ku beegan tahay 1-dii bishii Muxarram 1432 taariikhda Islaamka iyo 20-kii bisha Agoosto 2020 taariikhda miilaadiga ah. Waxaa noo qabsoontay sanadii saddexaad maalinta aan u bixinay maalinta furan ee jaamacadda Bariga Afrika. Waa maalin ay ku kala warqaadanayaan aqoonyahanka jaamacadda gudaheeda iyo dad badan oo la casumay oo kaadir waxbarasho ama aqooneed ee Soomaaliyeed ah, iyo bahda waxbarashada kale, gaar ahaan ardayda ka qalinjabiyey dugsiyada sare. Waxaa la isku wadaarsanayay ama ardayda la siinayay la talin ku saabsan kulliyadee dooranaysa, se wax u dooranaysa, maxay tahay halbeega, yacni waxa weeye waxbarashada aad dooranaysid. Sidoo kale
سيكون ku xaqiijin kareysa ahdaaftaaga su'aalaha iyo kuwa la mid ah ayay ka jawaabeen casharka ama duruustii baxaysay sanadkan waxaa martin noo ahaa professor Cabdirazaaq Maxamed Haashi oo ah bare sare oo wax ka bara ee jaamacadaha dalka khibrada 40 sano ah laha oo dhinaca waxbarashada ah tababarana ah waxa isugu yimi arday gaar ah ilaa 300 oo arday oo kasoo kala qalin jabiyay dugsiyada sare ee Garoowe iyo Nawaaxigeeda ama dhehe Puntland haba u bandaadeen kuwa garow ku yaala caasimadda ardaydaasi waxay qaateen la talin ku saabsan waxbarashada ay u socdaan sidoo kale waxay wareysteen dhimanka ama hormudyada kulliyadaha waxay la wadaageen ama ay is arkeen ardayda hore wax uga baranaysay jaamacadda bariga Afrika ama hadaba wax ka barta oo ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan waxbarashada jaamacadda mas'uuliyadahaas oo dhan ama waxyaalaha ka dambeeya waxa weeye jaamacadda bariga Afrika oo dareensan mas'uuliyadda ka saaran tahay wacyigelinta bulshada.